مقرا اي كلا هل ارغي سدخيده مخايتو انو هدان قبطو اون موسو اهان لها ادق اهان لها نينا كما دغي ناقنا كما دخينيان كساري لها ارغيسن كدخسيدين لها فهمت عادي فد تاسو كلا عادي فد اسك اسك بوليس كبي كجيران عيول بي كجيران marka ay hubin dadkaasi ay laga nabad galo ninkaasina xaq buu leeyahay inuu hadlo gobolkiisa tago bisho wuxuu rabaa inuu dhig karaa waana siyaasi wuxuu dareenkiisana uu hadli karaa wixii kale wax ku soo dabaal karo wanaag aad go'd weey adar dindaad meeshaan lagu hayo iyo hadii la yimaadaan oo hadda treatigi waa maqleyne kol anagu hub fiican oo cusub aan helay xashada halkaas waa difaaci doona taasna waa u diyaar garaysanahay waana idii soo celiyo wax salaam alo asinkii way ka xadaysid malolo ما يا كل حسن قوليت بقى كل عدالتك شيء حسن قولوا عدالي مكت حسن قول هاي ما يدي مرار عدد وانا سلامرت خيارته تامبير نمبر وان وانا سلامي معلمك والله حس لكن معلمك وقلينا ذو وقت قبض السيدوية وساق واحد بدن بلقى فايدة هذا كل حكمة يا شافي يعني مع معلمك مركا انو طبيضة هوت كاكا هنلاين ما يلاك اسمه سالس يكتئل دار بحكاية مركا معلن قرطه وسلامة يا سجن مرة من هذا كوبدي سيد في عاد كوه استرناس كل كتيره حيا لبضنا وما تغان هلكن ندتكو أي يو كفر السنة أي ما أودي أي يجو هنا كل هذي كبي تلكي دقيهين هنا أي يجو أودي إذا جعنته كوهيان أي هلكنا تدقريان كل قا نلام قرطه سودا أو وهم كون شمال لنا ويانا بس كتجا أبا بريسكي ناير إسكعونا مدى كلاوة كان كبيرة وحن لا يلاحظة إس أفريكان كن وخددد بواوين ودعانا ولي إنا قوانا إنا كا قرأين وفا هال إنا الدوضة هاسي قادنا أيا حقا بضح مركا وحالا دا أود يوردون وحدون يهيل مدحتو كسا لديشو ستر ألو ها waxaan ma wara macal madaxweynuhu noqonaya waa iska sharme madaxweynuhu kuxigeenku waxa uu noqonaya iyo raisul wasaare halka dambe waa laga saaraya raisul wasaare kuxigeenkan imika sida raisul wasaaraha loo saari lahaa ee madaxweynuhu kuxigeen looga bedeli lahaa ee riwaayadahan loo dhigi lahaa labadan raisul wasaare kuxigeen halka dambe daaqada laga tuuraya consolidation one man show of power buu noqonaya مرحبا أمو يجي تريت لو بدلو and محي كلها هاي إني إسبيسودو سيسو بدلي كران and شو يقصو يسو بدلي كران محي شو يكون نقول كرتا اليوم بل انت هسه وإحنا غشيك ملأوان ها ما يوا بدل بدل بعيش تقولي الدورة الملاينة and وبرجي and واحد عضي and عيد عيد كل كي وطن كاين الصوغ اللي عيا قلوا يدرمان هذا اللي يبا شذي عي مقلين hargeysay iyo walaqaf ayaa qoloyin baa kulka meedkeen halkan kan kala guri doonaa evil badin tacsiyaha ayaa ayaa badan do kulka MAU ga ayay nugali doonaa imika saacad bobil saac sida uu noqon doono senior adeer waxan ku leeyahay raalaha hor ninkan ku sheegnaa dawaa mujaahidiin oo reejim tiigana afkaan naga yar qalo qolbaadno Soomaaligaan sidii aanu ya nabiilooyin ka ba fataatir baan waan iskaga dheeldheel baandiyiin baan ka xaraaqiin qoloyinkiina laaliida waxna ka yaabay wad arisad qolka raalaha rusheegna wax weeye waa isaga kaaga difaac badan adoo ka ilaalinaya don't go to the mountain aga hakorin ahmed come to the table and horta mo somaliland iyo aqoonsigaasi faa'iido muxuu nacam somaliland waa googoysa walaal waa googoysa i'm sorry ha waan ka xumaa hadan googoysa bal dhigaan ka bixiye bal suuga ka dhagtaan ka saaray walakum allah inday ino soo kooba haba ku sugmeena ino soo kooba walakum allah wax weyn ma hayne kale hadda ما هذا ما يبغاشين أرت. شو أنا سير أوصل كوبلا شيل هاي. ما هذا أول بكون إيران يسوي ماشة كوه يسوي سو كوبلا شيل فاتو أنا بتاعنين ماشة فديني. كرتهم بدنا سو كوب أورينج. ما هذا أنت لو هذا اللي يسوي سويس عايز وقت الحر العاب هدي. ما لما جم إحنا يين وهم دور إيران برام كده كان لون سو كوب. أنا لو هذا اللي تشوف نوحي أصلا ليه لعيدين بدنا هدي محاس سو كوب تكير محاس واخر كرا يوم ما يصير هدي أنا قاعد أدوق أفتكتري. مركب باي. وايد ما وايد بلدمي وايد ما من فهمت هذا.
marka bayda waa arguu intaan hadda maqlay hubkan horta already ugu yaal kan la qabtay ma aha kohortiyad baa la keenay waana socday maalmahaanba qaarna waa dambeeyaa waa la lahaa marka qoladii daqiiqad dambeeyayna xilliga soo gali doona meesha soo mar doona allah uu yaclam marka taasna waa xagga hubka xagga maarta saama qaybsigana ciidan maxay ayto dirwoqay waa lagu dhagan yahay diidor konfureed la isku dhagan asagana markuu xisaabtamo wuxuu jiri wax dee ku soo kordhinayaan badan male wax haday macna qof ii cod noqoto marka kala dee teenada tahay yes wax weyn bay u gooyaan marka waalkaas uu il faashanaya kolaysa ila tahay hadii uu is arri yiraado qof ii codba qabsan kartaan nimaha waxa takhallusaya oo dadku wax keelayo aadaya haduu arkay inay sabaxashii shii shaqeynayna oo teenada tahay ayagu ku yato ayaa taasna waa gaambir waa xarasho madax 50-50 waa ayagu shaqeysan doon marka waxa kuu soo hartay ninka awdal abid ina abid gobolkiisa way waa run inuu tago waxyaabaha aad in looga fiirsada ugma u baahanna way tahay oo intaad malool u sheegaysay oo ah in macnaha hadii la soo banaan baxay hadii waxa guba iyo xabad iska afka ka dhicin because wax afkiisu buu dhin caawiye dhaqaaji duhur cad kulka baasha siyaasad wax weeyaan kulbay horror gash horror laakiin compromise inay gobolada iyo degmooyin guryahooga dhistay ku tabcay nabadooda macdahooda ay turturaan oo ay khatar iska geliyaan ma laakiin xaqooga oo ayna ku dhacaan taasi waana islaamayaad marka macalin waxa leedahay mowjadahan adag ee siyaasadda Soomaaliland maraysa haddii dagaal noqoto waxaan u dhali waxay qaadaysaa adag guud laga qaaday waxa weeye okay kaan jisoo macalin waa reer Jabuuti ku darso reer Jabuuti ne ha teddy years baa waxaan laansay dadka Russia saaq la ilaah ma maqa sheekooyinka uu ka sheekay ilaado beenta faaftay maanta waxaa idii sheegaya beenta kale lagu daray aan la ogeyn waxa ay ahay shaqo saaq oo Soomaaliland bay ka dumaysay sadaqajinina waxaana atada kaateena waata hostage baa meeshan loo haystay banku xaq u leeyahay inuu helaya waxaan u lahayn inuu heli maayo laakiin arimahan kicitaanka iyo mushkiladan ay ka sheekeyeen shukuur iyo ninka la yiraahdo Saciid ba dowal wax la arki karo dhici kara laakiin waxaanu isagana ka cabsareynaa kulli dowal wala booba waxaan inuu demushkad inaanu ka shaqeynin dadkii aad u tagaayo xataa la shaqeeyo booliska iyo dadka dowladda amniga qaabilsan iyaguna ay ka fogaadaan waxa la arki keenaya iska horimaad iyo mushkilad keenaya oo boolisku ay ka diyaagroobaan oo marka dadka bayga ka geemusha mudaharaad iyo waxa bilaabaan aanay rasaas qorin oo marka is xakamayaan oo iska ilaaliyaan wixii mushkilad ino keenaya ma xal soo dhow ha waan islaamayaa de horta covid gaagu kama baxsan maxamed abiib oo ma waxa furan qof kala oo kala ha qof ba maanta quluqda sawirka qadar aan ku saarin mudba ku saar ka soo ha qadar ha and the topic gaagu was and topic gan de maxamed abiib wuxuu ka mid yihiin wax weeyaan dawax dhibaanada Soomaaliland ma tagayo iyo yaani tagina dawladdu horta damay oran ma tagayo maxamed abiib boorama wax weeyaan waa magaaladiisu waanu tagayaa cid control soo ku sameynaysa yaani tagina dakiiskuna waa halkii uu socdo haduu tago unbaad inay ka duu maxaa iman kara waxa iman kara waa shicib ku waa demonstration isaga mar baynu heshiis wada ahay sababta la isaga jiri jiray qudha la iska jiri jiray laakiin markii la arkay runtii waa tii gacmaha la isqabsaday moogtay markaan waxaan oran lahaa ciidan iyo waxaan waa jaambiir baa dee idii sheegay waa kartoon wax meesha ka hadlaya marka the art of sarabinas aan bobo ugu dhicinan energy-ga nagu weysaayda lahayn aba ma santay new and colley and the xildhibaanku dadku qofba si uu wax u arki kara reyiga dadka loo soo dhaweeyayna xildhibaanku dadba intee ku doodi kara de mushkilada ka dhacay wadanka hawlo badan baa dhacay khalada badan baa sharci laga galay marka dadka kale maxuu qaban waayay waa doon fahmi karo anigu dadka kale ma fahmi kara malaa waa waxay soo dhaweeyay malaa malaa su'aal
waxa gacan tuu taagan tahay macalin Jaambiir aan su'aal weydiiyo liyo caawa horta way ku dheeraano deendow saacadood ku jirdeen ko waxaanu ka sheekeynay waxa ahayd un what if adina ka tif waxna ka difay dhacaan maxaa dhici karo hawshaas ee loo qaban karaayo hawlo fara badan oo mostly negative ahaayo in daaliyeyo kuma walaacsana maskaxda anuu macalin waxaan weydiin lahaa let me go wrong oo aan had wax right oo kala oo wareegsan macalimo macalin Jaambiir what if waxa dhowdhow in MOU di uu noqonayo treaty maalmaha soo socda seen ognahay oo ama aynu warka ku hayno ma hubno haddii Britole ama saa dambe Somaliland Ethiopia iyo dowladaha saaxiibka la tahay ee la socda yaa waa dowlad gooniya runaantii laakiin xaalad adagna waa lagu jiraa oo sasta doorashooyin baa la gelaya macal dood oranaysa maxaad ka qabtaa dood oranaysa waqtigii maaha waqtigii la soo eedayn lahaa ee waqtigii midnimada laga shaqayn lahaa ee reer awdal si kale loola hadli lahaa ee ugaaskii loola hadli lahaa ee loo oran lahaa orniyo Soomaaliya waa Soomaaliland mushkilada jira hawsha wada tashi iyo hawlaha lagu eegi lahaa kullay profaa gaibaha siyaasadaha isoo shooyay qaar ka mid ah ayaa wax ugu jiraan kullay oo dawladda dhinaca sarmiya kullay dawladda miya kullay ciyaaro waa halkeega xaga madaxweyna xaga madaxweynaha miya hawsha xaga madaxweynaha warbay gudirina oo inaga yaa dambi kala leena saarin inagu waxbayno aan la iskareynana maqal janin waxbayno aan iskareynana bii aadan bay dad qaldamay kareydu lahay dad qaldamaya runtii laakiin hadii goor kolkayno aan la iskareynana oo aan haynu ka tagno waxaan jecelahay iyo waxaan jecelahay waayo de waxbayno wada jecelahay dad doonaysina waxba uma dhacayaan laakiin sida u dhaw de ayaa kullay ayaa wanaagsan runahantii maalin maale su'aal baa ku weydiinaya miyaan la oran karin xukuumadan muslimiya hadda ee Soomaaliland waxay farafaraysaayo waxayna ogeyntii arrintii la saxanood ee ciidamadu ay iska dul fadhiyeen in badan ay dadku yaabanaayeen ee lahaayeen waxa weeyaan ciidamadan ama may horo socdaan ama iska soo baxaan meesha waxayna ogeyn buurta gacan libaax oo inima ku meereysanayaan oo intaasoo waxa weeyaan qonale maaha dad cuqdo qofku marka aad aqoon leedahay cuqdad ba kuma dhacdo uqdad waxa kugu dhacaya oo uqdad la yiraahdo jir jaahilum uqdad ku dhacda marka sida aad moodeysiin maaha dadka reer Buurma waa dad ka hadaaradsan oo siil cabadanku ka soo guuray Jaambiir ba garanayay ma aha dad jaahiliin cid kasta la nool waxay qadariyaan jaarnimada waxay qadariyaan la wada noolaanshaha xishweyba xishoodaan badde maxaabad ka sheegay hadaan imi kugu naban aan ka hadashay dheera isku qabiilimani kii jaarkayga haye ila soo koray in maqla in rushaag ba maanta qabiil ka hadlay ahbay aniga ugu taa iyo yahya siraan horana u sheegay qof kasto oo adduunyadan jooga wuxuu ambassador u yahay hooyadii iyo aabihii iyo meesha ku soo koray iyo sidii loo soo koray hadaad aragto wax saqajaan oo mar waliba caaytan iyo reeracaa iyo iswaaliya waxa ka xumaatay bahashii maxaa la yiraahdaa kornin markala rushaag ma maqlay miya maqashaan mar uu ka dhacay oo ka dhacay laga yaba oo ka baxay waraale simayda waraale iyo political walle tifoq soo galay hey hey waraale aad ka eego marka aniga qofku waa ambassadorka hooyada yaabi dadkan caaytamay cudurradu ku dhaceen waxani aabiyaashi gudba qaldanaa umka qabi marka nin hadii cudurkaas ku dhacan ma fayoobaado waligi waxan taqaana amaad uga ula kacmo ugu tala galay oo bata ma taqaana bm xubno jiray macallinku waa ladaas kale qaar badan oo afweyn multi xasan oo qaran ee bilaahigmad ba ma shirto oo imiga saar shaqtay mar tan nimba anuu mar qoto ka yarad waxa laakiin nimba hadlayay wuxuu yiri si fican buu hadlaynaas waxa suubaysi wuxuu yiri aniga maanta caabud waaq iyo meelaha gobolada isku haysta dhibaatooyinka ka socota waan ka nahay wadada Soomaaliya ilaahay waxa taqaan waxa dhibaatooyinka ka kowjiyo heshiis iyo madaxa nabad ee ku soo halkaan si laakiin inta wax ka dhaafsan wax maanta iga galay ma jirto waayo qof waxa fiican waxa weeye meesha dibna qof ma jecla laakiin
إن متقال مير أندمي كوتشر ما تقدر عابط وكهلا دجال نقوم اللي يقولي جيم تجن معارك بحوي وضع الصومالي ولا راه يقولوا الصومالي لكن بس أنت واحد نفسك it's not my problem بحيد بعثها ونودي جيا وانا يا ورثة انا يا وقت اللي عندي الدين تبعي نفرن سوا حسان كم وقت لكن ما تقدر متقال نقف ولي جي عليه أوضع أرك أو متقال صار كلو حوي ضد نبرع وكسر شيرة أي ما تقدر وهاك قيلنا يا يكحل يا با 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 وحويس وحلس قاي مقرن دتك مش دقن يحسيه مق وقع سليم متقال نلعب سيستم كده سياسة سو شق سك والك أمرك مقرن يا حلقة يا أبو نيوسك وحكام مغلي وماذا هكرر نقول اسمي يا أبو ما أنت نيوسك برجع إنه يمرره ورن قف تنياش ودور ده واحد بدنا هو يجري كرانا ده بس علام با ده كرا كل خا ده واحد على يجونا ده كله يحط ضوضان شر الشرع العامرة أنا بتجد وهالكم من خد عرض عيا يو إن عروران كلافنا وحويا المعل السؤال معل هذا واحد كل اللي سرايا البقول يتوقف غرب حاجة شاكع بأوسمك بذكر عدو قرمه عمي أزمه تلادا من مدى يوضي تلك السوبالي الآن كو تلا سمعت هاد وحويا وحكستا وحلا إلالية دولة المدى بلا إلالية دولة المدى وحويا وحكستا دمعا قوية هاي دولة المدى أيالا إلالية وايو حدي أي ماشا دولة المدى أتكسرتي دقع مها قنين كدي لي أدنقل ان تاسي ايام هيم ادوغو مارتا معلن دودر اناري مانتا هين بين نغو خيران ومحمد ابيب ان هديبا ان سيكل لو لها لي لها ما وي مال او ان جديده سيكل لا اسكول ما هديو ما وي مال وقت هذاك بال ان دولده وادركس عيا يعني سو سو صوريا وجبال بالصينيا يوبال لي هي هذا حتى ما قال خالد جيران تقال الديار وهو ملولو قريب قولي إيش هذا يقول تلسي دورشة قولي قرتي وين ما خورا برتاس وما هذا ويهاولي يور تعرفي أي نعمة يا دونالد ما علينا كده كل أذول باين غرايا and commander صباح ما هش السياسة تسمع ما هنا يو and دونالد ترامب بتبدأ إذا هاي مضح طلاب كروش تاير وتسوق رجلنا يعني شعبكم تاير لم يدوب يعني سكت شعبكم بيدوبان الدولة دي هي تسي سياسيين تود كمعمول يبقى problem كان وقطع على قرائن الصعدة وكرة حسنة يدرس كان هذا كله مكان من دمضوا في عالم فوسع لملالو هذا ما صدق يو قد باجرتا غيرها الرئيس مالي الآن أما هنوضع قد بيرسي أما هنوضع قد حاجز أما هنوضع حبر تشعله أما هنوضع حبر أول أما القبيلة أما هنوضع كيش أما هنوضع قبوي قبيلة إنه أن أسمر عن عمان هي المشكلة ده شخصيات كم إذا عيني دي واثق قال أما بوسيبل ورغانه رير مرة مدى لعين إنه ما غينه بيرون الشرفي كرامي نغمدين وحوي يعني أرنتي أنكو عليو مسجكي إذا عدا مولولي وحكا شغيسا من نمضة وذي تشيركا بعيني كسور جيدا كلا قيبينتا حاسي نمضة يشكو ديركا مشكلة دا لباتوين إنتا عصي نقولت لنا رير عوضل يرير توق دير يرير سول يرير سلاك يفروير قلونا إن هاي شوائل لان نبدا دا يوذي تشيركا دا هيا وحي نوعة لباتو يا مشكلة دا يدقال بعلا لحي نوفا يرسا مجرد مرقات أصواتاس وحن نزيرنا and you health you health is open إن أرتا أجا رماني وا ولا أج غير بالعاية جرحان شو بالعاية رنتي أرتا وا مع اللوردن بالس بس كسو كيس عاية أرتا نيو إنات إنات كلا بريطان ويا الريسن لغو عاية يا بحوي وحلا دوني يا إنا ذي قال لك يو دفاع ديد وترا ديد يو محلو عاية إن وح معنا الله يسمينه سامتش جرحان شو نوالا يبيهين marka hadii day arkan waan loo qodayaasha sultanada iyo allah daaye ilaahay noo xafiday abdullahi sheekh ali johar ilaahay noo xafiday oo noonool caafimaadna ilaahay noo siiyay ayaa waxa lagu gooyay waan loo sheeg looma ogolaan karo magaalada nin fartaag hadaa dimuqraadiyadda kamid adiga buu adiga arkay spacekaaga nin kale intii noo soo galo inuu ina la jargareeyo oo wuxuu doonay noo sheego oo isaaqafuu bihi isagoo qabo oo isaaqa ku oo inakuna iska dhageysan oo Soomaaliland ku tufo oo inaan ku iska dhageysan oo madaxweynaha ruuxiga ee sharafta leh ee dimuqraadiga ah lagu doortay oo ku tufo waan iska dhageysan dimuqraadiyadda kamid tahay inay dadkan iska soo banaan baxaan cidimoon laakiin hadii tukan booban waxa lagu oo mar dambe islaamaha tamaandhada ka booban dewalala rehlilfa loo qaaday ana marka eed ku kuma lihiin Soomaaliland eed kuma laha isaaqna eed kuma laha laakiin annaku annaka u diyaar waa Cabdi Shaqoor ninka la doorshay oo ninkii Cabdi Fataax la doora Cabdi Fataax waa uu aad uga shaqeeyo nabad iyo xallin kare
عبد الفتاح نيو ما أرق إنه بريها ما بأرق لكن واحد كسوق بجبيني إني شقيا هرتو تاء وقادة لكن واحد شقيا نكستو مال اللان كسو إمك سعيد أرنك هو حقوس ماينيا بليف ونا حقوس ماينيا وحويان إنك عند دوين بريها ويس بدله all of a sudden سيجستي وريجي ولي وان واسوس وان وان أنا ما بليف وريش لكن واحد وين قفك بلادك ويس بدله كره لكن أنا أي بليف إنه واحد كده بيشو أو كعلي يوجي هدي قف لقى قبنا يسوع مال لان استجاو هري ولقى قبله أنا وهذا دانه دت خلاه أذكى شباب اللي راي إسنا إم بي با أنا ملاينا يا لقى قبله كوي بورها كوري بلقى قبله لكن أنا إحنا مشينا هاي إنا أبي حق بقول إياه ما شو دونه تجو حدود دم بيجيستن وين الحوم الله أو تاسك اللي هي السينا هي أنا وحنا نسلي ملاقي أبين إني مكاس بعلمنا خشرة أيكا هاي القيب all أوجادين all الربعين لقى ورايستو وحكوا بيه وأنا هين ناشنال سيكوريتي بركا وحنا وادت كل أساس أوجادان وين أنا هين أنا تري نين لقوا بيكسنا يكلي ومحكمة لقوا جي وشارك الأسواق بسلي نو وحنا وراي روح الله سمينا يا اللي سوهس عرايا وحويان إن وحي هنتها إفكتها الربيع اللي هرجي إنما كانوا لقوا رسول الله رماهن عقوبتهم ولقوا عدي اللي واحد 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 كوره ما أو إذا جلس في الهرجي هو أنا ما لقى عرايا واتاس وحكلم معها يوردون معها إني وحفر فرنسا هذه شهر وحنا صار ها وحي هم بحواله وحويان أهلين ما أنت شفته ويان ما يور ناشر سكولتي الصومالي نخص أبسن وصلي قلبي جباري ووضح اللي وصل قال لها أيه كوس أبسن تهاي إسلام لوغاده وده معلم وما أنت تعمله أبو مصري معلم كانوا يقولون دولا لكن دول توب يقولون كدارين هؤلاء الرجال ومن دمار يود الشرك الصومالي لان يور نكتور كأنه وحي تفرار وقا يور وحلا يلعبش كديركا يور دوات هذا وحاسني نكتور كأنه إن حلبانكا شرفت له كل حلبانكا دعوة لوس دعوة لصو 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 شغلي دعوة جالسي قدومي هو قدوسات وهذا برلمان كده كتش رافسة قدوسات كامركا دهوشة إيه جاية مركا هديه تتعسي كسر إسا لكن حساس الوتر هولا هذا تدخل كوي ده كده ده كراين لو ما وقت جن وقت لا يسدلي لا يو وقت الدعوة وجمع هي أولها ينسيك الله يجيه ما نتسوط عاس لكن حلو كس ويان أنا أفضل شرف بلين كرام بلين حلوان كسود ويان أقصد ويان تبقى أنا سنة بضي هناك حلوان كنا كل قطبة وينو ميسانية مغلب كتشين دونا مقالة بورمي حارونة قبل كأفضل ورقا برد وينو سوينا إن شاء الله حلوان كا الدوام كو حنو كو دي رجل لأنه نبض يوناك كشر ديو إنه هو دي والشيء جاية ولا يحب أخلدنا إن الصحوة مهم إنه جالس كمان السلام هنا الواحد السلام هنا ليد كرير أو ضلوا عند المنتهد إن مشكلة دي الضغال دي الرفاه دي يسكدوه وما بهني ولا ليال عارو بهني وده جرم مني ما وناك يعطي عنو عبي ونلا وبينو بهني روح روح بهني كوالة تجا هو مهم نقول الدوام كو كله إن ستدنا المادرة يدي مكان سو حيين ورنتيس أنا وانكر عشان هاي إن تدك كواليتي يا متى شقرا يلا سيسي سيمان موقتي أو ده وسيرك ماليد الله يخاد ماليدا أو لقى دكانين يا دو دورا أنا دو دورا جبويا با أو ده كده كواليتي ومهم موقتي برجع تاسير وبيجي لنا واحد نصير عسل قلة نصيرنا عسل قلة هاي إن ده إن بدنا بهارتك عم تتكلم هذا عند هذا هنداي قرص هنداي كوسا ما هو ما أركتنا هنداي عبوا خالد سؤال من قال ديني idin kun batalo halka jooga de ma iman karaan Soomaaliland oo kama qaban karaan Soomaa marka taas waxay ku taas way waxa kalifayaan maqliyay halku ka yimid Ethiopia uu kamid yimid bal leeyahay laakiin on details wax wari faahfaahina oo war buuxa laga ma hayo de in is way la socotay ba la yidhi kulkaasi hubkaasi wuxuu ahaa hub dagaal boroxia loo waday oo qaacid loo limaad ahaa hawl baa lagu hawshaasi de waxay ahayd garan mayno
اوكي اوكي جامبير واحد قرن لها واحد ويدي ولا اوكي اثيوبيا بكتني تدكي مودي اني وطن الصومالي مدحدا او عدو الصوماليه تاعي والله السياسه واحد كو تلقل ان اقراني بالسياسه سياسه يس بروجرام واحد الدنيا ان المدح بسرعه ويسلودي يا ماشي ولا كل شيء سنه يا نيو ولا هو اثيوبيا كتمي هيا حاجه كسوته ما له اوغا اما لبا قري نكون كرتا اما واه وحي كسونا سا قبيل اما هل شباب لا ودا بو فكن شيت سوما هدي لبا قري نكون كرتا حتى ميكس صدحات اورن كرتيد اي شيخ كل ما لول با غرانيا ولا لول كوور سؤال محايد معلش سؤال شكو يقول كان هلكي وسعودي بو كيلو كان اثيوبيا والله هو بكلي معلي دور وحبوه للشيقي يا هو بكو حل الشيقي يا مرقان هدو نكيمي بحق المقالة المهدد شو وطرقي لغاية خيري ومرقان لدور الشبال اللي غالي قليو ولا الشيقي تعالوا للشيقي تاك اللي توب بيارو أوسو عضي الماشا الله يرادو تقلمدوك قيبا كميدة تقلمدوك منين مشرحة با ما أدو تقلمدوك بوسو عينو ولا ليا مغلا باور كسو كوبي تيدي سكن مالي مغلار فاربع رباط يقوى هاي سيوالا يبقى هاي ما يبقى شابيرا دوبة سيبا معالك كيجي برنوين هذا الكيكار طب هاللي ما يمان نطاد ايه ما يتوين يقلل دي معالك واحد معالك وصو هاي موضوع عروسة نقوني اوكي ما هو دوين نطبقون نسقف سنكرنا anyway ما تريانا ويحوتنا الموضوع عروسة نقوني من رمز من رمض ومد النقاش الغوية حوالي فانا ايز سمالا لديك عنا واح اهديات في عنا لالو ما ما تريانا ويحوتنا هذا كوستو فيمبر برلارة رب ما نونكا ابيا مطوبة بروبلمكو هدو مركز تصور نغوصو وشيب بضانلي عقبنا سومنا صادي صرت صادو دبي هذا سكال هذا كده يجتمع ده أنا مسدي يجتمعه ليه هذا وشيء بدل أي بارك صار مقنيس لكن مش ودينه problem كان ما إننا قد حدينا وكلية سواء واحد بدنه قيد لا ما نقول بيجي قيبنا وقيب جذه هنا نوع دلالة شيء بارك تشامبير كسر شيء وسيلة تبوي وكله يسوامالي ده يقولنا ما قصناين بعد دوي نكون في سوق قبيرة يا سياسيين تا سمية وكرية كرية problem iyar koro chambir baa weero tayo baka shacabka reer Soomaaliland Soomaaliland jacel ee qaranimada Soomaaliland daacadda ka ah ay ka taayaan raadey yaana mu'arad ma aheen muhaafad ma aheen adeeg labada kooxood marka laga reebo ilaa dadku soo labada kooxood kaliya ma qaar Soomaaliland jacel baa jiro xisbiyadan aan kala jecelin iyo siyaasiyadan quraacsas ku hees dadka saddexaad aniga aan sheegayo aniga aan kamid ahay ha ogaadaan waxaan inay siyaasiyinta kariyad gareeyaan mid kursi dooraya iyo lagu daro sanad kale xaraana marka malalo waxaan ku soo gabgabeynayaa haddii siyaasiyinta problem kale ay sameeyaan waxaan u maleynayaa walaa anigu waxaan walbahaar la toosay waa si waxay soo baxday baan maleynayaa 37 maxamed mawoos muhiim 27 bay walaa mawoos muhiim laan haystay ka walaal keenni ma aanu haystay walaa waqtiga saasiin shaqaroon la daaqtarada ka ahayd si waraas een moog liiban kulka maxamed loog maxamed loog liiban ha maxamed ha liiban boo abuun weynow acay oo ay karo een maala hada soo dhigaya dhilaraado bashir een bashir seed baa wareysanaya war hayaa soo dhigay bartan een malolo daawud wax badan in kala soco daawud isma taqaanan illa suusade hawlo badan beriga moojan malaha adigu inad gaarigi caanaha suugasay iyo waxay moojan goorma hel berigaas anigu gaariga caanaha ma suugin oo gaariga caanuhu ku waramay ee telefoonka kala qaato isu suuraxsan waxaan absolute whatsappka ku wada sheekays absolute de way hadii halkan amurahaasi een de berbera qudadeeda ayaa la isku imika ba talaalihii baad de adigu beebkii kula saadleeyay halow waashit hala gub aleey in pipe kala abo yeen hawsha la wado waxaanu ka digaynaa waa mushkiladahan dadashmada lagu wado oo leenahay walaal yaa ka daay dhibaatadan waxaanu doonaynaa inuu heer awdo le pipe ka batalaa ugu cabaan saylac oo inuu hagaaynu ku cabno oo inuu tagno arabsiyo inuu buka socono khudaartii liintii wuxuu wali goodba ku fikirayaa inay hawsha saylac qabsadaan oo Itoobiya ka socdo marka walaa isugu dhaxmadhiya laakiin aanu waxa oran lahaa nabada wax ka wanaagsan ima jiro hadii la waayana de wax horaba de waxana u soo dhaco waa tiida inuu wixii dhacay in waxa la doonayaa shirkada in laga dhigo isaaq iyo dadka ee nation inay shirkadu tahay in laakiin de waxana sheesan horaba waa loo tiraabiyo Soomaaliyo dhan ayaa dagaalamay beri hadii uu hadhayna waa loo la meesh
مركان نضده إن وح كون أكثر ما تشيل نضده هلا قش خي يسدي هرب ولا قش خي ده على القديم العار هدي أي لقش خي وعين أكل لكن وحنا هيدت كورنا يلا نضده كش خي وضد كني دي كده احتراس كسارة بدنا هسون أدم إيش عملت إن وح نشيل إن حسين باين بدنا عنده ترى هذا السنين حسين وخمة حسين ها حسين يوري حسين سيرو حسين الو حسين صومالي حسين صومالي ور حسين الو حسين ما حسين سعيد بن ملا ورسده واذا سعيد ديبن اذا سعيد ديبن وانه نكلا لهو ابو كره غاري marka anaku anaka ilaashan in dulkana wax ilaahay ba noo ilaaliye lix sheekh bahareeraha noo marka ayaanan idinku bedinin wax dhacaya somaliland dibta anaku kuma soo wad nimanka garxajiskiina ha ka daayan een waana ilaahay wax ka bariya inuu noo nabadeeyo warwaanay ni salaamaya raali naga hada aad baa wasantay ayu shin doona een senior laakiin taaran senior sinin een idaacadu waxa halkan ka dareysa fariin ugu dareysa dadka Soomaaliland gaar ahaan gobolka gaar ahaan dadka gobolka Awdal iyo caasimada Boorame een in een dow Soomaaliland oo Soomaaliland dhamaanteen wadankeena een wada shirkiisa midnimadiisa ان بدي ساين كنا هاي واه كنا هاي هذا انت وينو دي مشكله باينه ما نسا marka dadku aan xaqiiqda xadaraan awlaha la soo dhaxmarinayo ee ha fuujignaadaan booliska la shaqeeyaan ciidamada amniga la shaqeeyaan ee wixii arkaan ee khalkhal wad galana la socodsiyaan laamaha amniga ee dhaqamaha la isqabsado ee mushkilad iyo dhibaato iyo dad inta iyo dhaawac iyo mushkilta ugu mahayno xildhibaanka wax xildhibaankeenii kala soo dhaweeyo laga hortago si nabdoon ha looga hortago ee laakiin mushkilad halay naga ilaaliyo mushkilad ee NDT gobolka Soolbayn oo dhibaatooyada arkayney marka uma awoodo dhibaato kale iyo wax mushkilad kale waxa ay u baahanahay midnimada iyo wada jirka iyo Soomaalinimada iyo dadku inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo inay fuujignaadaan iyo laga taxadaro inay dhibaatadii aan intibalahay naga soo martay aanay nagu soo noqon ee idaacadu way fariintaasi gudbinaysaa walaalo degana gobolka oo dhan gobolka mushkiladiisa aan aad mushkilad oo weyn la dadka mushkilad aad uga soo jeedaa ma maqlaa macalin Jaambir waan maqlaa macalin ka xiraa fiira dhigay ha macalin yarakadi ma soo daradaad kelmad oo raasmaan Jaambiro awa malaalo xibeeb batalaale ayu beeb dib markaan u raacay sinis 1960 dadka reer konfureedka iyo dhulka wax isaaqofobiya iyo Soomaaliland fobiya ayaa ku dhacday ilaa dadka aqoon badan baa u tagay uqdadii maalintaas ay hayaan marka halay yaabina laakiin waxaan inilaa buurum wax ka dhacayaa imi walaa haduu tagay si haduu eedaamo wax ka dhacayaa mid aanan taakula haduu de lacagtiis ku ayaantii hoos u baxay oo de kooliga iyo shaqiyadaha iyo xawayaanka lacagaha uu siiyo $22 si waxay ka soo baxaan meel leeyda tuureysa ayay ka soo bilaaban socodka waxay ku yimaadaan geed goble halkaas ay $2 ku dhantay hadii da 4 la si laa iyo seeraha lagu hinayaan marka hal yaabina marka dadka waa dad dhaqan iyo sharaf iyo kala dambeyn leh mana jecla dib kol adigu hadaan siyaasino waxa ku dana nabada nin kasta oo reebuur oo asalina wuxuu og yahay in nabadu cid kala danweyn ilaa isaga mooy marka taa halkaas aan ku dhaaf ninkani abiib hal yaabina waan iga hanay hore inii sheegay muddo socda ahayna dhaafa iska socda taas waa taa laakin marka uu Soomaaliland warne wadanka Soomaaliland horta waa alxamdulillaah in ummadu ay barato meel kasto oo imaan qof Soomaaliyeed uu ka hadlay magaca ugu popularsan waa Muuse Bihi Muuse every ad meel space kasto sheegi islaantii dhashaaba in ka badna Soomaaliland bay soo horta hayaynu shiraysanin waa wax fiican oo inaka waxa la nusaya si inaan ka sii badino xaalida awrka maxaalada faraska usha maxaalo waa inuu sii badiyo orodka inaka waxyaalahani in haysta hadda ahaan ee ama lagu leeyahay dad baa la soo dhexgalay ama waa isku hindiraya waxaan waa wax inaka future-ka inoo saxaya waa wax keenaya aan waxa ka go'aya ee gacanta qof laga xidhay labada gacmood iyo lugaha waayo imika dad kale kanka ugan bayno leenahay oo badeena ku jira sanadkiiba waxaynu dhoofin karnaa 100,000 oo iskuulada in haysta ee kaluunkeena aanaynu uga faa'iideysan karin ee waddankaasi Ethiopia lang lokiska ah hita aynu u geyn kari weyne ila way u baahan yihiin maxay tahay ee hita inuu adduunyada ugu dhaafin weyne waxa weeyaan waxa la yiraahdo ee xoolaheen waxa badanaa had iyo goor
caafimaadka waxa la doonaya waxaan la yiraahdo certificate kan caafimaadka HWO hood ay bixiso ayaa waxa dhacday itiraafkaasi Ethiopia shuraaka ayaa contract baad wada gali ka shirkadeed waaweyn oo ka tirsan kolka magac ahaan ku dhoofin karna shirkadahaasi daayn xiriirka wada leenahay Ethiopia ayaynu ku wada dhoofin karna kolka xagga certificate-ka oo intaas oo bis oo job creation aynu ka abuuri karna oo halkaa waxa imanaya in Chamber of Commerce uu Soomaaliland uu shaqeeyo waayo Ethiopia waxba uma dhoofin maxaa xayndaabka in xayndaabaya intaas oo dhan waxa weeyaan wixeenii ayaa kolka aqoonsigaasi wuxuu inaga qaadayaa xayndaabka Twitter bilaash wana kala waxaan kula shaqeeyaa madaxweynaha waa haysan waxna way diidi kartaan da waxna waa la isdhaafsanay ha ha idaacadu waa shaqeeyaa muhiim idaacadu waa shaqeeyaa adigu gaay isteex way isdhex socdaan waa yaa diig lama kala heli karo ha heli meesha aad ka sirabo heli meesha ha soo dhawe Daawud iyo xaaladii ugu dambeeyay iyo deesaga Hassan baan doonayaa soo saaro inuu Hassan Trobe Hassan oo leedahay doona soo saar ma ninkaas ay badan la sugaayay dal jir ugu qorantahay ninka kale MH Amin dal jir soo bood ila kala garan meena guuleysto ha ashraan soo dhawe dal jir me war dal jirow WBSC ninkaas ka gacanta saaray dal jir de magacii halkaynu ku qabsanay magaranaysaayeen abi waati aynu kharka dal jir no soo qaatay soo dhawe dal jir waan dal jir abi waati socon weeyay sidoon buu hayaa sidoon ka abi ge oo wariyaa chambiro hadda waa inaan ka fariistaa maaragtay xp ga salaan ku xasugaya awdal inta xoreynaya bisho baa arugu baalka sanadooyin ba ka maqnaada waa qolay kale inuu dhex qadaynay aha marka arinta awdal baa ii karkarsan intaas ay yara sugeya ee igu arkimays bilaha soo saaray igu arkimays arinta awdal marka dhinac saar waan kula socnaa ilaa aha marka arinta la leedihiin maaragtay ninka la dhaho ee abib inuu gobolka tago leeyahay in la soo dhaweeyo waa la rabaa inaan ku dhex tirsanaan rabnaa meelaha 100 caalan oo calankii Soomaaliya dadka soo dhaweeynaan aan ku tirsano halkaas weelaan ay ka xanaaqdo chaanis weyn halka nooga furmado waraa idinku ayaa weeyaa qofna dii sharciiga tii ka noqdo waxa weeyaan waa qalad oo de masakiinta uu de dawladnimada in loo sameystay ma ahaayda kuwa sharciiga iyaguna de gacanta ku hayaatay sharciiga ilaalin waayaan waxa weeyaan waxba shaqeyn maayaan taasowta danahan dawladahan interest kale de Soomaaliland waynu ognahay golaha baarlamaanka waa la fadhiyaa ilaa waxa la fadhiyaa ilaa decision making ayaa dhinacan laga fariistay waa Ibaali yaa fariistay macalin timxaa kolku ku leeyahay maxamed abiib jabuuti kolkan baasaboorka u doonanayay waxa joogay agaasi maaliyadda oo isaguna 28 baasaboor dalbaday maxaa halay de ilaa DGB la gacmo waxba kutidan aad ka cabaadasaan inaad cabaadaan dagaal la idinku soo qaadi ma iyo ready kamid baan nahay decision making hadda waxaad iskaga nadiifinaysaan doorashooyinka sidaad wax u doorataan iyo siday daayayda ku xiran tahay taasi laakiin wax durmaanadan la tuma already umaba baahnaba inaan soo qaadno iyada weerar iyo dagaal iyo waxaade waxaanu ka mid nahay decision making ka taasi waa taa kolka waxay la tahay madee waa uu tagayaa haddii uu tagana de kolle wadawa ninka xildhibaanka laakiin marka hawlu waa badan yihiin laakiin hubka ala kulli xaal beel halka degan buu galay gacanta beesha sidee kulli wax ka yeeso garabayno ee suuqa madow keen doonto marka kulli hubkaasi waa hubuun dadka shacabka gacanta u galay hadaba garab dawladdina hadda waxay leedahay malaha su'aal soo celiyo laakiin dawladdu sidee u hadlayso waxay leedahay hubkan wuxuu habay leedahay hub sharci darro ah sharci darradii baan ka soo qabaneynay anagana beel baan naga sii dhacday wax soo saaraa wala fahmi karin baa ha waxa sayidahan hubku way soo gashay Ethiopian bay ka timi ama saddex weebno adigu saddex laba waxna way noqon karta ama waxa la siinayaa halka baabka oo unsuriya ama qabiil bay ku soconaysaa labadaba waa khald haddaad mid saddexaad keeni kartid bal ii sheega wan yaabsanahay walaal ama ii sheega ama waa sahlisiin walaal amay rusheeg
عاوي رشيدون كاي ربي عاوي وقف يا أحمد ديناري والمرال أبا علن إيه ورنا أول قسم عمو ولا علن عدك اليوم سبيع ويا وزير عدك يا قور الملح ها ما علن يعني واحد وا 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 مرشي على ما يغشع ما واكو مغلينا ما لو سيت عرفوا ابو علي ومعلم هو يدير معلم وسخره يا قولك كان قال في حاجه ما عليك ما عليك ما يا معلك اقول في عنب وداي و كشيو معلم ام او يو دو ديدي لعيت معلم ملا بضب حكيه حق ام او يو دو ايتوبيا وسقوا دين على ايتوبيا دلعو ايش كيغيا الير بو كيغيا علي ايتوبيا وشد ما يرى حق انكل جبوت بو يرى حياه و حق انكل سوما اقول سوى بضيه